oo ma ku mahadsantahay professor ugu soo celisay nimada ay wada hadlaynay ani magacaysan ku sheegay cabdiqani baa la yidhahda reer miyaabuus baana hadda garo waan jawaab kaasoo wacaya iga soo wacaysa barashobaas professor waxaan rabay sida maqabaal kuu sheegay dadka waxaa iska jira dad xoogaa runtii jeec dadka sumcadooda iyo inay magacooda ku cayaaraan marka dee aaladan facebooka la yidhaahdooba waxa lasoo dhigay barnaamij sawirkaaga intila soo qaatay ba waxaa looga hadlay waxyaala runtii dee shareecada islaamka diinta islaamka hor imaanayso la oran karo qofkaasaa lagu maaratay lagu dhaawacaya sharaftiisa qiimeysa marka anoo hubsanayaba waxaan weydiiyey wiilka dhalinyarada waxaan ku yiri professorku arrintaas inuu ku hadlay in kale aan ogaano bal intii mataqaana dad badan baa sii qadqaatay saasaan kuu soo wacday marka raal naga ahow waxyaalaha noocaas oo kale ya dhibaato male waa aad baad u mahadsan tahay anigu horta kow barasho wanaagsan wanaagsan kow anigu waxa facebook la yidhaa ma galo weligeyna ma gelin facebook kuma lihi mana galo wax ka socdana lama socdo taladaana beri hore aaaamarka waxaan shaqo kulahay waxaan imaso meelaha dee waa dadka waa lagu galaabtaa waa lagu caaya waa lagu fadeexadaya waxaan jirin baa lagu sameeya maraykan bay ka dhacda absolutely yes waa dhibaatooyinka cusub ee nagu soo biiray taasi waa taa waan gartay waan gartay bas khayr la usi dadka talabaad aan soo dambeeya talabaad anigu soomaali waan ka quustay soomaali he soomaali waan ka quustay baa kuyi soomaali waan ka quustay haye xumaan iyo xaasidnimo iyo calool xumo iyo abxumo ma ogi wax alla wax kalood ka filaysaa qof ilaahay gooni usoo hanuuniye waa halkee waan gartay laakiin mujtamac ahaan cod ahaan dhaqankaasna wuu baabay dadkaasna way baabeen waxay xaasidaan oy dhabarka ka toogtaan oy caayaan oy fadeexadeeyaan moy wax kale ma yaqaanaan waan gartay hadda waa ilaa raas kambuni aan ka hadlayaa ilaa jabuuti iyo deedko dibadda joogana ma dhaamaan waan gartay laakiin de qof ilaahay hagaajiyey oo hanuunsan oo caqlilo oo garaadlo oo xishoodli meel walba wuu joogaa oo mud walba wuu ku jiraa waan gartay maya professor axmed saa ogtahay de qofka hadduu gaaro fikradaku dhameeya soomaaliya haddaanay sidaa ahaynna dee soddon sannadood xaarkayda dibadda may soo dhigtano meel alla meelaa ka taabato male waa sax waa gartay markaasde taasun bay la mid tahay waa daadka dee qashinka iyo xaarka sidee isla socda dee in layska ilaaliyo waa aqoon tahay qofkana haddii magaciisu meel ka soo baxo in la hubsada way aqoon tahay adiguna aad baad u mahadsan tahay dee sidaasayn isku ognahay marka waan ka baxay haddii aan wax qaray aad baa u mahadsantaa runtii dee waxaan kuu soo wacay waxa weeye runtii waxyaalahaas inaan hubsanno qofka intii sumcaddiisa lagu cayaari lahaa oo la oran lahaa isagaa yiri waana ku mahadsan tahay runtii isberyeelidda isber yeeshay tan kalena badanaaba qofka hadduu dee oo fikra noqdo oo publicu hadday goor arkayaan oo dadku arkaya ama siyaasad ama aqoon dacadu waa iska badan yahay waxaa laga yaabaa de kuwa siyaasada kaga soo horjeeda inay maaragtay ay doonayaan dadka inay kugu diraan in la iska dulqaatana iska fiican tahay soomaaliya kole de maanta ragga aqoon-yahanadahabaa ka mid tahay oo mataqaanaa maanta talada dhiiban lahaa marka ma waaye siciid wax kaa sheegtaa ma wax ku tiraada dulqaadka marka iska dulqaadano khayr laa ku siiya marka professor axmed xiriirka waad soo xiriirtay may haddaan gaarsiinaya dadka waa gaarsiinaya inaadan lahayn inaad beri ka tahay inaadan facebook adigu shuqul ku lahayn weliba hadda haddaan kudho hadda bagekaas aan ka hadlayo waxaa ku yaala ugu yaraan ka badan konton lasoo boosti gareeyo adiga kaga hadlayaano arrimo maaragtay runtii negative ay kaga hadlayaan marka khayr allah kusii dadka waa gaarsiinaya insha allah ayo walaal mahadsan ayo mahadsan